isbeddel kama muuqdo. Soomaaliya isbeddel kama muuqdo. Mana doonayna inaan ka been sheegno xaaladda dadkanaga iyo dalkana waa ay ku sugan yihiin. Kaan been sheegi mayno. Dadka kan waxay u baahan yihiin dadaal badan, waa qaybsan yihiin. Colaad baa soo dhex martay, goboladu ma wada shaqaynayaan, qarankii iyo goboladii ma wada shaqaynayaan. Waxa weyaan wada arkaysaa broblemkaas taagan waa uun kii weeye wax isbedela ma leh. Marka waxa weeye dadka dhibaataduna broblem badan bay xalisaa. Waa la ogaaday kiiyo example ka soo qaad koofidii waxay soo gashatay Afrika. Koofida Afrika waxaa loogu geliyaa iyagoo Kiswahili jooga, waxa ay Kiswahili ugu soo duuleen oo intaa u soo mareen oo ay u qabsadeenna nacayb iyo olaad ay shabaab u qabaan ma ahayn, dadka annagana ay rabaan ma ahayn, dan iyagu ay leeyihiin weeye. Marka maxaa ugu wacanaa isleedaha marka siyaasaddii weli ay saldhiga leedahay wax ka badan 20 sano oo ku meel gaar iyo dowlad buuxda iyo dadaal nabadeed socday, maxay siyaasaddu u saldhiga leedaha? Maxamed, siyaasaddu waxa weeye waxay u baahan quburay rabtaa, quburay rabtaa dad quburaa oo dalku yimaada kuwa joogo la abaabulo aqoonyaankoodii oo laysu keeno barnaamijkaas oo laga farabuuxsado oo dadka dib u heshiisiin buuxda laysugu keeno oo la raadiyo oo dadka hawsha iyagu ay leeyihiin iyo dhibta haysta inay xal ka gaaraan oo ay u midoobaan in loo abaabulay rabtaa ama dowladdan ha noqoto ama mid kaloo timaada ha noqotee. Waxa weeye waxaan rabaa inaan xuso gacmaha shisheeye waxaan dhibahay oo ay keenayso maalkoodaasuna maskaxdoodaasuna hadalkoodaasuna kaalmadoodaasuna anaa ku sheegay. Waxa dhibaatada noogu wacanna waa kuwaas weyn. Waya, marka ku soo gabagabeynaya, Soomaaliya waad joogtaa meelna kama aadna aadin, ciidamada iyo amnigana aada u taqaana, waxaa loo maare la'yahay Al-Shabaab oo dhowr sano dadkii dil iyo qarax iyo dhibaato ku wada, muddo dheerna dadaal waa la geliyay oo adduunyadii xitaa ay qayb ka qaadatay, maxaa Shabaab lagu adkaan la'yahay? Shabaab wax ka weyn baa meeshayaal. Kii waxa la dirinayo shabaab laftooda ayagaaba u baahan in la kaalmeeyo. Yaa u baahan in la kaalmeeyo? Kii la diriray waa Al-Shabaab. Al-Shabaab laftiisa la kaalmeeyo. Ciidamada Soomaalida dhibaato daran ay wajahayaan, aqoonaad u leedahay ciidanka Soomaaliyeed si ay xoog u yeeshaan oo amniga dalka ula wareegaan, maxaa talooyin aad jeedin lahayd? Ciidanka Soomaalidu waxay ahaan jireen kuwii Afrika ugu tababarka badnaa, ugu firfircoonaa, ugu awoodda badnaa bay ahaan jireen magaras. Si wanaagsan dadkii dadkaas diyaariyey iyo kuwii la diyaariyeyba dalka weli waa ku toogaan oo waa joogaan. Haye, waxa loo diyaarin waayey ama ciidankaas loo habeyn waayey ama cadow kale looga adkaan waayeyna waxa weyaan ayagiiba la inoorgareeyey lagana faa'iideysanayo. Saraakiisha waa joogtaa, lala howlgelinayo. Sidee baa loo xoreynayaa ciidan ama ciidanku u soconaya sarkaalkiisii oo laba diyaarine waa garta. Marka waxa waxay u baahan tahay in saraakiishii inta la isugu yeero la howlgeliyo oo ciidan Soomaaliyeed oo runa la dhiso. Meel uu ka jira ciidan Soomaaliyeed ma jiro. Jubbaland hal kifaa joogta. Waxa weeye meel kasta maamulka kala saas weeye jubbadaasaa joogta. Waxa ciidanku xagee ka imaanaya? Marka sal weeli kara marka in saraakiishii la howlgeliyo iyay tahay inay howlgeliso dowladuhu waqtiga ma gelin tan iyo kuwii ka horreeyaba see loo howlgelinaya, goormi la howlgelin doonaa? Wallaahi goorti howlgelinaya iyada la weydiinaya, laakiin waa lagama maarmaan in laga faa'iideysto saraakiishii iyo ciidamadii barnaamijkan yaqaanay oo u diyaarsanaa. Waa joogaanayo ciidda ka badan haddaan kuwaan howlgelin oo laga faa'iideysan. Waxaan filayaa kuwa ka dambeeyey sugaysa ama iyaguna ha beerdaheeyeen ama ha ka faa'iideysteen. Haddaa adimi ku qanacsan tahay sida ciidamada loogu dadaalayo oo akoona loogu sameynayo oo tababarro dibadda loogu diray oo qaar gudi lagu tababaray, waa aragnimadaada sax ma kula tahay? Sax maaha, mana wadadiina loo hayo kala dambeyntoodii baaba aniga anigu hadda korbaan anigu ku shaqada iskuma jiro. Laakiin in sarkaal oo
arada tan waa yar ugu ah sarkaalnimada yaqaan oo nidaamka ciidan yaqaan baan ahay waxa hadda ciidanka lagu sameynayo ciidan kuwa dhismayo waxaan maqlayaa xataa nin general ah general weyn oo gaamiray yaa hoggaan loogu dhiibayaa oo leeyahay xukun seeku dhismayaa ciidanka waxa isku dhismayaa